tan iyo waad ila aragteen rida venus moolka agtiisa male isagu jaamic dhigo male kumbani kuleelyibaale magaca jaamic dhiga lagu dhejiyey waa fo male jaamic dhigo waa been jaamic dhigo male shaqana kuma leh aa waa magaca unbaa la yidhi ku qaado magaca magaca ku qaadaa la yidhi jaamacow haa noo xalaale yaan la ogaan sheekadaasaa socota taas waxa weeyaan waanad arki doontiin sawirkaad ka arki doontiin waxaa kaloo jira hotel capital la yidhaaho oo xunruurta magaalada ku yaala oo batimogii hore la nation jariidada la nation xafiiskeedii hore taana etaa baralel otobroklame kumbani kuleelihibaale ilaahay ismaaciil ee eddada loo yahay baa wuxuu soo xaqiijiyey bandaradihii ku yaalay bulvar bonur centr culturelka dabadiisa lix bandaradood ayaa la yidhi waa la duminayaayo riski bay ku mudan yihiin riski bay ku sugan yihiin waa la duminayaa baa yidhi bandaradaha waa bandaradaha jaamic jiilaal ka dambeeya bulvar bonur ha xagga yare jaamic jiilaal leeyahay waa bandaradaha ka dambeeya waxaa la yidhi waa la duminayaa bandaradaha maxaa loo duminayaa waa riski baa la yidhi waxaa la rabaa kumbani kuleelihii way xalaashanayaan wiilkaa yar soosatee mobilyaarka wax kale looma keenin cabdilaahi ismaaciil halkaasuu fadhiyaa hawshaasuu yimiday inuu xalaaleeyo wax aloo waddanka ka dumeeyaba iyagaa leh waxaa kaloo jirta waxaa kaloo jirtaa waad ogtiin brusnig horaa loo xalaashaday ree musafin barqaa laga maroorsaday waxaa kaloo jirtaa caruurtii ay dhaleen qolyihii iyaguna ahaa ee maxay ahayday griigti iyo talyaani qolay ahaayeen garan maayo dogsiyadis dhaxalkii aabahood uga tegay waa laga maroorsaday iyagana fidiyogaad ka arki doontiin markaan idin leeyahay kumbani kuleelihii dogsiyadis dhaxalkii aabahood waa laga qaatay ummaddii masaakiinta ayda waddanka ka shaqaysanaysa cidday doonaanba ha noqdaan waxoodii waa la qararsamtay waa la gurtay waa la qaatay xabad lagama tegin kulli waa la wada gurtay fidiyogaanaad ka wada arki doontiin waxaasoo bandarada ah oo la xalaashaday kumbani kuleelihii baa iskale kumbeni kuleelihii baa iskale waanad arki doontiin waa reer dogsiyaadiis waa hoteel kar waa maxay ahayday ee uu jaamic dhego dhisanayo waa maxay ahayday bandaradaha imika la doonayo waa adduunkaasoo dhan kumbani kuleelihii baa laga qaban laaya dadkiibaaba la laynaya nooteradiiyo markay yidhaahiin waxaan ma iibina dee qoomiyadii carbeed ee basharaaxiil ahayd ee baxaax lahayd ee baashafar lahayd aw xoolahoodii caaqil ismaaciil cumarow xasan guuleed allah u naxariistee markuu dhulka jooga burcadnimadan iyo boobkani ma jirin dee kumbani kuleeli waxaanay la soo baxeen ma jirin nin walba wixiisu haysu ku noolaa nin walbina shaqadiisa iyo quriskiisa wuu helayay meeshanaa tiraaheen annaga mahayna cid kale yay noolaan dadkii layseen xageed ilaahay ka tegaysiin waxaase aad guraysiin ilaa goor may noqon qabri baa ka dambeeyay iyo qiyaamee qaadiba maysiine horteed bayba qafladu idin heli calfanba maysiin wixii dadkii lahaa ka ooyayaan wixii dadkii lahaa aad qabriga u dirteen ad layseen qaaraad samayseen iyo qaaraad tidhaheen way isdileen ilaahiina ka baqa intiini xumayd baa socotay waa barya rabadaan bandaradaa baashanfar bandaradaha dogsiyadis meesha kale ee maaragtay centre culturelka ka dambeysa aqaladii fonctionnaireka societe immobiliyaarka wiilka yaree dada loo yahay la keentay cabdilaahi ismaaciil sawirkaad ka arki doontiin ee isaguna boobka iyo burcadnimada meesha u yimiday afar eddo loo yahay oo dangaara lagu wataa meel walbi la dhigtay isaaqii kale waa kuwa orde turwaa fadhiya gaajo fadhiya finiiga wada taagan iyagood halgari moodo soo ku wara finiiga bitooyada harsanaya iyagoo diblomadii iyo lisaansiyadii wata maale shaqo geeyadee dan baana laga lahayna kuwa danta lagu wataa wax loo yahay sodiga cawo xoogsadaba noo keenay haddaad wax la siinaya kuwa reejibuti maa la siiyo oo qandaraas loo dhiibto looma dhiibanayo dee lama rabo lama rabo wixii dan lagu watoon baa wax loo yahay wixii dan lagu watoon baa ehel laga dhigtaa inta kale dan lagama leh ilasirtay qashifayaan